الشباب سيدي أسر تجش شيء إني صور ران قايب أو أه مقالة ما لم أقهر لجلوري. والله الواحد أسر تجش شيء إنه ممكن هو يدعنا ده بدل بيجستين وتكرايين إما كنا هذا على جس على مال مقهر بركة دول كنا وارس كدول بعدية مركة إني صور ران ومهلاي إن مدة كنا لايين أو لقى عرف تريي قريبا كم إذا مركة إن قصارى كده شيء دجال كمان تدعي ففاين كبي حسجود اللي وضع دينعبا. ولا رحت أنا جا بس عومنا خانو دخل بنتي وإلى هنا مرت جشيس وقت يسوق قلي وحنا مثلنا إنه شهيد شهداء هاي مركا وح قصارى يهوب يندام وسوان تاي ويجا يجا أنا قصارى يدي بغبانا وح قصارى ودي وانقبنا مجد. دتك الدجان كعيد مدة الدولة دتك بنتي أما شخصيات كبنتي محانا قلو ذا يكرتا ولكن ماشي أستاذ حنبا نوغيش يدي ونوغير دمتاي الحمد لله وقت الرباطان على المقارسين أدنا وهو عن أول رئيسان إيجا رباطة إيو ما يدي يدهو عبا كالاكل ماي ماشا وحاوروكو قار شيئا يعني إن كدوا تطبقف أي داتك الدقان كعيدة ما يدورة دقالك أو قردنتين ما يولا المهن أنا وحبتس إن هل كيكي مادين حبناها الشعب كترسان صور دقان كاس والله دي أنا وسوي ماشي كي مادين يحبت درس بكري مادين ما ما إنه لكن إلا يو لا لا ما أنا صار دافع عن دريم إني دافع قول إنه ديار جروج أنا وكجرني وإذا مو ده أدي أدرى الصناعي إن عدو غير غبياش أي كسر تقدر شيء ورخص الصناعيان مركا يدي عن ناس أو حين دار يو سيدا سلك دير إذا سكي مادين مركا دمنا دير كابي قارن إن هل كي آدين مركا حاتن ما دام بدي عنك أدلو ريكتين waxaan hadda xogtaanahay inaa ay tahay in xilka deegaamadii xindheere iyo waxa soo dhanaysha oo sidaasada deegaanada farabadan ay ka baxeen markay ogaadeen in la daba joogo laga hareereen ciidamadoona imanka ay ku sugan yihiin meelo u dhaw xindheere eriyadiisa ku sugan yihiin insha Allah taala rajaynaynaa in inta maartay ay dabaayo gudaha si socdaan aan laga hareer doorin biidnillaah in xindheere intay isku jiraan qayb imsa kilometir waxa isku jira walaal 3 kilometir bay dhanka koofur ay marka halkaas ay u baxsadeen iyadana hadda inay dhaafeen aan xogta helaynaa ay toonka helaynaa deegaanada een hadii ay gacanta ku hayeen xindheere waa meel banaan ka carabeen in marka insha Allah rajaynaynaa inaan saacad ka dib tagi doono insha Allah hadii la soo tagi een waxa war soo baxay ay sheegayaan in gurmad uu idin soo gaaray gurmadka idin soo gaaray muxuu yahay een ku aadan dhinacaas gurmad walaal uu soo gaaray ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya kuwa galmudug kuwa deegaanadan ee magac wala sidoo ka jiraan intuba waa digaar weyn gurmad fiican ba inoo yimid oo wax gaadiid ah oo aad ku gubteen ma jiraan hawlgalka saa ka dhacay ama dagaalka culus ee saa ka dhacay walaal gaadiid ayaga ku qabsanay ba jira waxaanaga maaragtay daga gaar u dhibe ma jiraayay oo baan gaadiid ku qabsanay marka insha Allah taala waa markaasna dib iyo qasaaro iyo bay u sugan yahay anaga wax dhibaato naga soo gaaray meeshaas ma jiraan hadda waa imisa gaari imisa gaari ayaad loo reegteen ana way ma kamid baan gacanta ku haynaa insha Allah taala rajana waxaan qabnaa inaan kuwa dabayaqada la saarayaan aan kaga daba tagi doona meelaha ay u socdaan meedadkoodana walaalay waa kulli waxaan malayna media inaad ku aragtay oo soo bandhig lagu sameeyay wixii kala tana insha Allah taala oo gacanta ku jirana bandhig baa ku soo samayn doona biidnillaah meedadka ma soo bandhigteen oo tiradoodu waa imisa walaal dhimanka dib badan baa meesha ku gaaray 30 ka badan baa kaga dhintay iyaga meesha dhaawo caadi ah fara badan oo ilaa maaragtay ka tiro badanna waxaan ma ognahay inay deegaamo gaarsiiyeen aan xogta ka helayno oo dadna wasa waramaya marka nimankaas waxa weeye jab weyn meesha ka gaaray imisa saac uu socday dagaalka saa ka dhacay waxaa la sheegay in Al-Shabaab saaka ay qayb soo galeen oo mar ay la wareegeen oo markii dambana dadka deegaanka ciidamada dawladda ay u soo hortagashay inay dib u qabsadaan deegaanka waxay la wareegeen walaal ma jirto nimankaan deesada ogtahaba dagaal fool ka foola ma geli karaan umadana
مال قالان دغار iyo in mar qaxiyaan in meel meel dhigan u bay ku dagaalamaan mooyee dagaalka umadu gasho binaadanka iska soo horjeedka la galaan waqtiga kuma bixiyaan marka nimankaas wax ka yeeso bandhigga dagaal ku dhufo ka dhaqaaqay ay rajaynayeen in meesh kula wareegan way u soo gelay weeso ciidamada u diyaar tahay ba ka hortigay way wax inagala wareegeen iyo deegaan ay qabsadeen ma shirinin marnaba daaba yaraa een qasara nafad marka laga soo tago maxaa burbur ho deegaanka gaaray waxa la sheegay inay een dhismayaal burburiyeen alshab awl meel qarax ka dhacay een waxa dareemaysa in dhismo ku burburayo oo kaasi waa iska caadi laakiin dadka marka sab naftoodii maalkooduba miis ku saaran yahay waana dad u diyaarsan inay insha Allah tacala iska dul qaadaan cadawga gumaadka umadda Soomaaliyeed qabaarishka alshabaab oo diyaarsan dad u diyaarsan inay la jihaadaan ku diyaarsan weeye naftoodii maalkoodana ilaahay bay horgeysteen wayna u diyaarsan yihiin inay ku maaratay ay u adeegsadaan marka guri dumay waxba macnaa ma sheegayo meel qarax ka dhacayna ee waa qasab waxa in wax ka burbur ku burburayaan een hadda caawa aad ila hadlaysa waa sidee xaaladda deegaanka qaayib iyo deegaanada ku dhow sida xiin dheere oo aad sheegtay inaad kaabay ku haysaan een waa qaayib waa nabad dhib ka jiraan ma jiraan een iyagoonba maaragtay farisimoodii meelihii ka sii qaxay markay ogaadeen in la dab jago laga hareynin marka caawa waxaan rajaynaynaa insha Allah tacaala in qaayibna waa nabad een xiin dheere waxaan rajaynaynaa biidin ilaahay tacaala in iyaduna ay nabad noqon doonto gacanta dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan galbeed oo iskaashanaya iyo ciidamada deegaanka oo isgarabsanaya inay maareeyay la wareegi doonaan saacadaha soo socda insha Allah een marka laga reebo xiin dheer ay ka baxeen deegaan ay ka dhow yihiin ma jiraan oo ay idin dhow yihiin maadaama weeraradoodu ay idin cabsi gelin karaan walaal ma jiraan meel hadda aanu islaan mahay dowladu inaan ka qabno adawgaana deewa wax maareeyay umada argagixiso waxa loo yiri deewa wax dadka ka dhawaadigo argagixisa laakiin insha Allah waxa rajaynaynaa caawa deegaan aan islaan nahay way ku sugan yihiin ma jirto meel aan ku maleynaynana waa dul deganahay waxa rajaynaynaa insha Allah inaan subaxii waa wadu bariyaba aan jawaab ka soo bixi doono cad biin ilaah taala farisimood oo jira oo rabo gollo badan baa jira insha Allah taala de soo jirana awlan dhimidii la marinayn laakiin qorshe badan baa jira insha Allah taala markuu fulaanan jawaabtiisa bixi doonaa insha Allah